فيد ونكسن صاحب يلا هلكن واسيتي اف ام واد كدغي سنيسان موجودة في مسديتن يو سغال مغارتس جوهر يو نباحي غيدا اونلاين كبرها بلشدة يو برتا عن انترنت ككل انهاي اي سيتي اف ام سومالي روت كوم اياد ستو سان نوغا مغليسان وهابين اربعو اي سي هو يني سوق ميسا ياسوق ليسا تاريخ دو حايت الماميسا سدح يو لباتن كبش سغالات سند لباتن لباتن قضو بض برامش كان ادن كوغوه انو حاكم دا حلبانا دا قولها شعب كاه او ميل مريي ريزل وزارها عصوب دالكا مدحوين فرماجو او قلها شعب كاو قامهد عليي ان سحنتا رئيس الوزاري هيس عصوب اسلامر كان نصور دي سيدونا حكومة دالكا قارسيسة دورشو مدحدة بونتو لان يو كونفور قلبيد او مقالدة بايدابا او قهد لأي دباتو ينكالبا دا مامول رئيس الوزاري عصوب دالكا او بلنقاديو واوين اسمي شعب كا سوماليات يو دولدا سامين هور له او كدا لطيفة هادا ويبيغ شبال له او كسمي ديگانو كترسن مامول كير شبال له kulan looga hadlayay doorka ay ururka naafada ku yeelan karaan siyaasada barnaamijka yaanad kugu haynaa jaaliyada Soomaaliyeed oo si isxilqaan ah ku dhisay safaarada Soomaaliya ee dalka Zambia qodobadaas waxa nagu soo kordhaya dhageysa doontaan aniga Umar ayaa barnaamijkeedan la socodsiinaya daacad ayaa soo saaray dhanka farsamada abuu karaya ka qaabeynaya intaasi oo dhan aan ka hormarinno wararka caalamka iyo raaga xasan mahadsanid Umar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa ugu mahadceliyay xildhibaanada golaha shacabka kalsoonisiinta iyo asxiinta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo xilka u magacaabay 17kii bishan madaxweynaha oo la wadaagay xildhibaanada golaha shacabka tilmaamaha uu ku soo xulay ra'iisul wasaare rooble ayaa kula dardaarmay inuu dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka shaqeysa xaqiijinta yididiilada ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay wafdigan ayaa ka mabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ku soo dhaweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Aziz Laftagreen iyo xubno kamid ah golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadal kooban ka jeeday kulanka maanta golaha shacabka ay codka kalsoonida ku siiyeen ayaa markii hore u mahadceliyay madaxweyne Farmaajo oo 17kii bishan u magacaabay ra'iisul wasaaraha iyo waxa uu sheegay in ilaa 8 qodob oo wax ka qaban doono maadaama xildhibaanada ay codka kalsoonida siiyeen ilhan Umar oo ka tirsan Kongreeska Mareykanka aadna u dhaleeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dacaayay Mr. Trump in dalkiisa uu maamulayo sidii cunug 8 jir ah waxa ay ka jawaabaysay hadalkii Mr. Trump oo xalay ka sheegay ololihiisa doorashada warkii caalamka ayaa intaas iga eg dib aan idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka aad baad u maasantahay raage gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa ku dhabaaqay natiijada xildhibaanada golaha shacabka ay ku meel mariyeen ra'iisul wasaaraha dhanka kalena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa golaha shacabka uga mahadceliyay ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee lagu wado in uu soo dhiso xukuumad dalkan gaarsiisa doorasho xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kulanay maanta ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay ku ansixiyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka mudane maxamed xuseen rooble oo maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka ra'iisul wasaaraha ayaa codka aqlabiyadda leh waxa siiyay 215 xildhibaan ma jiro wax ka aamusay iyo wax diiday sida uu ku dhabaaqay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdiraxmaan kalsoonisiinta mudane maxamed xuseen rooble ra'iisul wasaarihii magacaabnaa sidaan ayay u dhacday wax ka aamusay ma laha wax diiday ma laha waxaa ra'iisul wasaaraha kalsooni siiyay ogol u codeeyay 215 xildhibaan sidaa daraadeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku guuleystay kalsoonidii 215 xaadirka ahaa sidaas uu saax ku yahay intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa xildhibaanada uga mahadceliyay ansixinta ra'iisul wasaarihiisa cusub isaga oo sheegay in kan uu yahay wajigii koowaad wajiga labaad ee soo aadana sidaasoo kale uu kaga dalbaday inay ansixiyaan mudane gudoomiye oo mahadsan tahay iyo guud ahaan xildhibaanada sharafta leh sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra'iisul wasaaraha cusub
waxa lagu soo wargeliyay in codka kalsoonida ah uu ahaa 215 cidna aysan diidin cidna aysan ka aamusin saas darteed aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa kalsoonida aad siiseen waxaan rajaynayaa insha allah qaybtii hore weeytan qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha allah haduu ilaah yiraahdo waana mahadsantihiin mar kale cumar yuusuf raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ayaa maanta waxay meelmariyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka mudane maxamed xuseen rooble oo maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya haddaba ballanqaadyo ayuu sameeyey ra-iisul wasaaraha warbixintan inoo eego cabdicasiis haykal ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa maanta meel mariyeen xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa shaaciyey qorshihiisa ugu horreeyay uu qaban doono mudane maxamed xuseen rooble ayaa sheegay in amniga doorashooyinka horumarinta dhaqaalaha cadaaladda iyo garsoorka iyo arrimo badan marka hore waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo kalsoonidii uu igu magacaabay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya 17-kii bishan sebtembar 2020-ka ina siiyey fursaddan qaaliga ah oo aan maanta idinku hor imid sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh oo ii ogolaaday in aan hortooda imaado maanta si aan u weydiisto codkooda kalsoonida iyagoo matala dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba mudanayaal imar weeyin howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu alla ii idmo markaad kalsoonidiina isiisaan waxaa ka mid ah kow arrimaha amniga labo arrimaha doorashooyinka saddex horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada afar cadaaladda iyo garsoorka shan dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa lix dib u eegista dastuurka toddoba dhab u heshiisiinta in heshiiska dhab loo gaaro siddeed iskaashiga caalamiga ah gabagabadii guddoonka golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah mar uu helay codka kalsoonida kadib ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu dhisayo golo wasiiro oo hawshooda si hufan u gutaa marka hore waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo kalsoonidii uu ugu magacaabay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya 17-kii bisha tan sebtembar ee 2020-ka ina siiyey fursaddan qaaliga ah sidoo kale waxa aan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkugu hor imid iguna siiseen codkiina kalsoonida waxaa kale ka mahadcelinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasto ay dunida ka joogaan mudanayaal ii mar weeyin sida aan mar hore idiin sheegay waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah hadduu alliidmo heshiisna lagu wada yahay mudanayaal ii mar weeyin xildhibaanada sharafta leh waxa aan rajaynayaa in aad isiin doontaan in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla hadduu allaha subxaana wa tacaala idmo waad mahadsantihiin cabdilcasiis cabdiraxmaan xasan dacisaykal raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho aad baad u mahadsantahay haykal saameyn hor leh ayaa ka dhalatay fatahaad wabiga shabelle uu ka sameeyey degmada buuleburti ee gobolka hiiraan mas-uuliyiin uu horkacayay guddoomiyaha degmada buuleburti ee gobolka hiiraan ayaa maanta waxay kormeer ku sameeyeen qaybo ka mid ah meelaha uu fatahaada ka sameeyo wabiga shabelle
xubno uu hoggaaminayay gudoomiyaha degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray xaafado ka mid ah meelihii uu saameynta ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyay gudaha gobolka Hiiraan. Maamulka xaafadda degmada Wadajir ee Buulaburte ayaa sheegay in dhibaato ay ka dhalan karto fatahaadda wabiga Shabeelle haddii aan deeq lala soo gaarin dadka halkaas ku dhaqan. Biyaasad u jeedin waa biyo ka soo baxay degmada Buulaburte xaafad ka mid ah oo ah xaafadda Wadajir ee degmada Buulaburte. Biyahaanu sanadkii horena sidaan ay u soo baxeen dadaal badan oo la geystay iyo Ilaahay qudradiisa xoogaa ay maaragtay dadkii iyo guryihii waxaan laga caymiyay, haddana waa la bilaabeen oo meeshii fasalkii hore ay ka soo baxeen ay haddana ka soo baxeen. Marka waa biyo baxo xadadkeedu una yareyn, laakiin hadda waxay bilaabeen inay xaafadihii dariiqihii u mari jireen kiliyaashii. Maanta waxaa la soo booqday maamulka degmada Buulaburte oo horkacaa gudoomiyaha degmada Faisal Haajir, gudoomiye ku xogeenka Cismaan Geedi, iyo maamulka dhammaantiis qaybaha kala duwan ee amniga. Waxay kormeer ku ahaayeen biyobaxadaas dadweynaha ku soo baxday oo Ilaahay mowqicid kale hadda wax ugu taala uusan jirin. Dadaal shacab oo socdaana uusan muuqan sida ay ula dadaali lahaayeen, ay ula kaasho lahaayeen cidda ay la kaasho karaan. Marka waxaan rabnaa in biyahaas dadka dalagii beerihii waa gooy, qaar waa soo gooy, qaarkii kale hadday bilaabeen sisin tubaalsan galley aan weli wixii Ilaahay uu dadka ugu talagalay oo beer lagu beeri jiray waad garanaydaan aan laga calfan. Intaasba waa ku socdaan guryihii sidoo kale. Marka cid alla haddaan Ilaahay baan u sheegaynaa, ciddii gacan ka geysan kartana waa la maqlaydaa. Waxaan u codsanaynaa in biyahaas gurmad bal annaga reer Buulaburte hadaan ahay weli biyo baxo ma aragtay loo soo gurmaday oo ama dowla usoo gurmatay ama hay-ad usoo gurmatay. Wax yar aan ka ahayn sanadkii hore hay-adda WFP oo dad yar oo for food waa oo shaqo ku bedelasho ah sameeyday in meelo yaryar oo cayiman ay ku xirto meelihiina markii ugu dambeeyay biyobaxada ka tanbadida iyadoo shaqadii socoto. Dadkiina laga yaabo inuu hadda qaar xataa xaquuq la'aan yahay weli asoo shaqadii u taagan hay-adda hataa aan waaynay. Wax sidaasaa la qabtay. Marka biyahaas waxaan rabi lahaynay sanadkii hore biyobaxadu siday loo saameeyday hadda hadday loo saameeydo dhammaanba dadka barakacu ku salaysan yahay. Cid oon meel biyo ay gaarin jirta moogiya dadka kale dhibaata soo wajahayda. Wadadu waa goy, ciyaalku iskuulaanay noqonaa, dhibaata imaanayda, cunto la'aana jirta. Waxaan rabnaa in biyahaas aan maaragtay cid alle ciddii la danaynayda reer Buulaburte aan kaalmo ka helno si aan gacmahayna ugu shaqayno oo jawaana aan ugu xirno cagafyo laloo raadiyo. Biyahaas aan iska kaalmo. Cismaan Geed Cilmi, gudoomiyaha amniga degmada, ayaa dhankiisa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, iyo hay-adaha gargaarka in dadkani ay la soo gaaraan gargaar dhinac walba leh sida uu hadalka u dhigay. Kaan waxaan ka salaama shacabkan ugu nimid taagan halkan. Biyuhu ay ku fataheen waa xaafadii Wadajir. Waxaan leeyahay baaq dheer aan ku diraya halkan, aan ugu dira isteedka maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxdeeda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka beeraha intay quseyso, iyo dowladda federaalka. Waxaan joogi weynay dhibaatada ka jirto ayaan dhegayso weynay xaafadihii hadda 4 xaafadooda ilaa muddo 15 cishaa si saa'id biyo ugu socdaan. Xaafadda Indhaceel oo intii badan laga qaxay, xaafadda Wadajir ee hadda aan taagannahay, xaafadda Bega Abeeso, iyo xaafadda Xaaji Buube. Waxaan leeyahay in allaale iyo intii arrinkaasu uu quseeyo ee u horreeyo guddiga fatahaadaha ee gobolka Hiiraan, war guddiyow, war anigu waxaan ka mid nahay dadkan mas-uuliyadda u qaadeen ee gobolka Hiiraan ka mid ah. Degmada Beledweyne waxaad u qabateen, degmada Buulaburte inaad u qabataan aan jecelnahay. Waxaan jecelnahay degmada Jallaqsi inaad u qabataan. War anagu waxaan taaganahay 3 fatahaadood oo waxba laga qaban, oo mas-uulihii dumeen, oo guryihii dumeen, oo dalagii degmada Buulaburte 100 kilomitir ay ku fadhiisay, wax allaaliya wixii dalag ahay ku yiilay ay go'een. Maalin walba halkii ka soo bilaaw laga bilaabo, haddana mar allaaliya markay gaarto loo hawoodo dadkii cunimo u hawoodo raashinkii yaraa ee tabacday halkaas ku baaboo. Waxaan leeyahay marka 3 walxaato ayaa halkan ugu hayso. 1, degmada Buulaburte waa go'toon oo 7 sano ay go'toon ahayd. 2, fatahaadiyon kala joogsan oo wax allaaliya wixii dalag ahaa oo la damcay ee halkii ku baaba'aan ama guryihii la deganaay. 3, dadkii oo nagu soo dulqaxay oon waxba aanan u hayn. Ilaahay baa deeqda bixiyay, hay'adihii wax caawin jiray
هيدا ميرسي يو اس اي او دم بيسينه دور بلاد وحبل لقمة هاي ايدا او دم بيس سيدا سيفو كلينتو ايدا نو وين غصو الله لبا جرت ما هاينو وروحان ليه ان الله لي انت غصيصو وهر جود ديك فتح هذا قبلك ما انت هدي ادوح يرنك كالميسان او اما عقف بالله او وحلو حيرك لياشة اما حتى جوان تيان يبسلعينا الا دوريا صدن كونو جوان هدي اللي هلو حتى وحان امسان هاي ان كلياشة واح بطن لقا قبلها هاي اللي عيمل هاي قريها غاركوت وروحان اقول لنا قد ديك فتح هذا هو حقوق دا دقمدة بلد وين اي لا دا هاي دقمدة بول برتوالي دا مامل قبلات كهير شبال دولة دا فدرال كاي صوماليا وربل واح كستو واح جرو وان اقنهايو ما انتا كلا اورا دا جرو لكن حدنه بول برتوح لا دقيسة كرماهن وروحاني باق دير يا باق قابن انت باق انكو درينا ان الدقمدة بول برتو ان لوكلا هارين ديق بحياشا اي انتا تلمان ايبو اي بول برتو واح كغبتان الرمها تاقن waa gudoomiyaha amniga degmada Buuleburti ee gobolka Hiiraan qaybii dhex barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaa isla soo garnay saaxiibayaal meel ka soo ad joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawadan ka leenahay 89 magaartiis Jowhar iyo Nabaaxigeeda ayaad naga dhageysanaysaan online ka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay cityfmsomali.com na waad naga maqleysaan markan aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo raaga xasan mahadsanid Umar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa ugu mahadceliyay xilbanaanada golaha shacabka kalsoonisiinta iyo asixinta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo xilka u magacaabay 17kii bishan madaxweynaha oo la wadaagay xilbanaanada golaha shacabka tilmaamaha uu ku soo xulay ra'iisul wasaaraha rooble ayaa kula dardaarmay inuu dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka shaqeysa xaqiijinta yididiilada ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay wafdigan ayaa ka mabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ku soo dhaweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Aziz Laftagreen iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadal kooban ka jeeday kulanka maanta golaha shacabka ay codka kalsoonida ku siiyeen ayaa markii hore u mahadceliyay madaxweyne Farmaajo oo 17kii bishan u magacaabay ra'iisul wasaaraha iyo waxa uu sheegay in ilaa 8 qodob oo wax ka qaban doono maadaama xilbanaanada ay codka kalsoonida siiyeen ilhaan Umar oo ka tirsan Kongreeska Mareykanka aadna u dhaleeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dacaayay Mr. Trump in dalkiisa uu u maamulayo sidii cunug 8 jir ah waxa ay ka jawaabaysay hadalkii Mr. Trump oo xalay ka sheegay ololihiisa doorashada warkii caalamka ayaa intaas iga eg dib aan idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka aadwaad maasanta iraage madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay uga wada hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin dhibaatooyin kala duwan oo ay soo mareen shacabka labadaas maamul warbixintan waxa ay eegaya Maxamuud Daad madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo dhaweyn kadib madaxweynaha ayaa loo galbiyay xarunta madaxtooyada maamulkaasi hoggaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Aziis Xasan Maxamed Laftagreen oo ka hadlay safarka Dani ayaa sheegay in Puntland iyo Koonfur Galbeed u dhaxeeyo xiriir siyaasadeed waxa uuna sheegay in dadka ra Koonfur Galbeed ay soo mareen duruufo aad u adag balse hadda uu hagaagayo Puntland iyo dadka ra Koonfur Galbeed waxa ka dhaxeeyo xiriir taariikhi ah oo iskaashi siyaasadeed ah oo walaalnimo ah oo Soomaalinimo ah oo muddo dheer annaga waalidiintaanada naga horeeyay ay lahaayeen socodkan wuxuu hormuud ka yahay arintii in dib loo soo nooleeyo way nooleeyde ee laga sii shaqeeyo waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan dadka Soomaaliyeed isaga dhaweyn oo isaga jecleen waxay ahayd arinta federalism-ka annaga 2004-tii yaan odayaashaanada ay u istaageen markii ay daaleen oo Soomaali ka tagileen abaal gooni ah oo hayna dadka reer Puntland ayaga yiri maya oo horay u soo qaaday oo markuu energy-ga soo noqdayna nagu soo simay
marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay mudane madaxweyne adiga iyo wafdigaadaba soo dhawaada koonfur galbeed ku soo dhawaada caasimadii ku meel gaarka ahayd baydhabo ku soo dhawaada meel aad iyo aad la inkaga jecel yahay dadka reer Puntland oo abaal tiro badan iyo looga hayo walaalnimo ku soo dhawaada runtii waxaan la iloobi karin shacabka reer koonfur galbeed markii inta dhibaatada iyo duruufaha adag ay ka dhaceen sida quruxda badan oo kalsoonida leh oo loogu soo dhaweeyey deegaanada Puntland oo ay uga mid noqdeen dadkooda oo ay u heleen ganacsi xora ay u heleen waxbarasho iyo caafimaad ayna ka mid noqdeen dadka deegaanadaas degan qof kasta oo reer koonfur galbeeda wuu ogyahay dadkana dee awalba isdhexgalkaas iyo waxaa ka dhexeeyey iyo walaalnimadaas iyo wada noolaashada iyo isjacaylka ayaa awalba ka dhexeeyey duruufahan adagoo muddadan dambe bilowday oo ummadda kala gooyey markii laga tago haddana hadduu ilaahay yiraa xiriirkii iyo iskaashigii wanaagga badnaa yaan sii xoojinaynaa. Dhanka kale Dani ayaa sheegay in labada shacab ee Puntland iyo koonfur galbeed uu isdhexgalkooda u yahay mid wanaagsan safarkan uu salka ku hayo wadahadallo labada maamul. Farxad gaara ayay noo tahay runtii sida uu sheegay Cabdicaziis oo labadan state oo ah laba state oo muddo badan xiriir ka dhexeeyey wax badan kasoo shaqeeyey nidaamka federaalisimka dowlad dhiska dib u heshiisiinta dalka iyo sidii ummadda Soomaaliyeed hore ugu socon lahayd baydhabo ma ahayn caasimada ku meel gaarka koonfur galbeed marba caasimada ku meel gaarka Soomaaliya ahayd. Marka waa magaalo taariikhi ah oo runtii dadka Soomaaliyeed dad fara badan oo Soomaali oo dhanba ah u ahaan jirtay base inaan maanta imaada sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogo haddii ilaahay idmo inaan si wanaagsan u sheekaysano wax badan isla ogaano sidoo kale dadkii reer koonfur galbeed hadda reer Puntland aan iyagana salaam baan iniga siinay runtii dad badan oo mujtamaca Puntland ka mid noqo sidii waqtiyada ka mid ah dad fara badan oo Puntland kasoo jeeda ay reer koonfur galbeed u ahaan jireen oo beyskood u ahaa ayaa haddana kuwaas si la mid a weeye. Marka Soomaalidu dee dhulka ma kala leh degaanadana ma kala leh laakiin qof walba meeshii markaas uu arko inay fursad iyo deganaansho ka jirto ayuu maaragta joogaa. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa nabadda iyo horumarka hadda ka socda iyo dowladnimada runtii sidayba ahaan jirta markii Janaal Liijina kasii fiicanba sida hadda intii yaraydaan jooga iga muuqata horumar la taaban karaa muuqda. Waxaan rajaynayaa insha allah inaan iskaashigaas iyo dowladdaas guud ahaan ee Soomaaliya dhismaheedana dad iska wada kaashada aan noqono. Fursadda aan hadda ku imid ma aha tii u dambeysay, mana noqonaysa tii u horreysa oo keliya, waxay noqonaysaa mid soo noqnoqota oo marar badan aan imaano haddii ilaahay ka dhigo. Aad baan iniga mahadcelinayaa soo dhaweynta mar labaad. Waxaan rajaynayaa wadahadalladeenna iyo hadallada dambe inay noo dambeyn doonaan. Annaga waa dhownahay dhulkeennii aan joognaa, waana ku faraxsannahay runtii, waana ka cudur daaranaynaa muddada dheeroo nala sugayay arrintaas xaggeena kama dhicin. Farsamo xagga diyaaradda ka timid bay ahayd. Marka waan dareemi karnaa muddada dheer ee la joogay, iyadana raalligelin ayaan madaxda iyo madaxweynaha iyo shacabkii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale na sugaysay uga cudur daaranaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Maxamuud Aacab, Raadiyo Telefishinka City, Muqdisho. Aad baad u mahadsan tahay Daacad. Kulan looga hadlayay doorka siyaasadda ay ku yeelan karaan ururada naafada ayaa lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay kulan muddo laba maalmood ah ka socday halkaasi. Mar kale Cabdicaziis Haykal ayaa soo koobaya. Kulan looga hadlayo doorka ururka naafada ayaa ku yeelan karaan arrimaha doorashooyinka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah dadkii soo qaban qaabay kulankan ayaa ugu horeen ka hadlay runta casharada aan idiin keenana oo ku saabsanaa dadka baahiyaha gaarka qaba iyo cashir kale oo ah doorashada habka ay ugu shaqeynayaan. Runtiina waa aad iyo aad ugu muhiimtahay. Mid kale waxaan rabaa inaan halkan ka sheego waa magaalada ugu horreysa aan soo gaarsiino ama maamulka ugu horreeya aan soo gaarsiino casharkan. Ku hadlayo magaca ururka Aado ahna xubin ka mid ah
waxaan rabaa in aan u qeexo naafada degmada Gaalkacyo mashruucan horumarinta ka qaybgalka siyaasadda dadka naafada ee Soomaaliyeed ururka soo gaarsiiyey degmada Gaalkacyo inaan in qeexo waxa soo gaarsiiyey degmada Gaalkacyo mashruucan horumarinta dalada naafada Soomaaliyeed qaar kamid ka soo qaybgalayaasha ururka naafada ayaa dareenkooda ka hadlay seminaarkan loo qabtay waa seminaar aad iyo aad u qiimo badan dadka naafada awood siinaya waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo maartay doorashada qaranka ku saabsan naafada hadda waxay aaminsan tahay inay wadadii ay u mar lahayd doorashooyinkaas ay baratay ilaahay baa uga mahad celinaynaa doorashada ugu qaybgeli karnaa shuruucyadii doorashooyinka aan ku qaybgeli lahayn haddan waan baranay sidoo kale waxaan la wadaagay dadka naafada qofka lixda lixaad hadduu ku maqan yahay keliya waxaa naafaa qofka maskaxdiisa luntay anaga iisheedo qof kastoo shaqsi oo bili-aadana oo lixdiisa lugood qabo inta xuquuq dowladda ku leeyahay oo kale ayaan ku leenahay madaxa arrimaha bulshada degmada Gaalkacyo oo soo xiray kulanka ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan dhammaan dadka u dooda ururka naafada iyo ka qaybgalkooda arrimaha siyaasadda waxaan aad ugu faraxsannahay tababarkii ama wacyigelintii laba maalmood socotay lagu dhiirigelinayo doorashooyinka si gaar ah hay-adda aysan naguma cusba waxay wax ka wadaa doorashooyinka degmada Gaalkacyo ka socda waa hay-ad maamul wanaaga iyo doorashooyinka degmooyinka ka shaqeysa iyo doorashooyinka guud si gaar ah ugu mahad celinaynaa waxay kaloo noo sheegeen maalihii ugu horreysay oo ururka naafada tababarkooda laga furay inuu yahay ama casharada Gaalkacyo inay tahay waa ku dhiirigelinaynaa iyadana waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa mar dhame aan noo soo noqotaan Cabdilcasiis Haykal raadiyaha telefishinka City magaalada Muqdisho aad baad u mahadsantahay Haykal jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi Zambia ayaa si isxilqaan ah waxay ku dhisayaan safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi ay ku leedahay madaxda safaaradda ayaa horkacaysay dhagax dhig halkaasi laga sameeyay baxsan bilan ayaa warbixintan eegaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambia oo horkacaysa safiirada dalkaasi ee Marwaxa Xasan Maxamed ayaa dhagax dhigtay dhismaha xarunta safaaradda ee dalkaasi Maxamuud Tiiraan gudoomiye jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ayaa sheegay in si isilqaan ah loogu dhisay safaaradda guriga deegaanka oo ambaasadorku u degi doono hadii rabidmo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed waxa ka go'an reer Zambia inay dhisaan safaaradooda oo ay muddo ku taamayeen runtii sanado badan inay mar un safaaradda la dhiso Ilaahay baa mahad leh oo maanta suurto geliyay in safaaradii aan dhagax dhignay oo aan muddo xafiisyada bil iyo bar ah shirkadda dhiseysa ay noo sheegtay ugu dhamayn doono hadii rabidmo Marwaxa Xasan Maxamed ayaa jaaliyadda ugu mahadcelisay go'aanka ay ku dhisayaan safaaradda dalka Zambia oo hormuud ka yahay gudoomiye Maxamuud Tiiraan waxaan kaloo mahad laaran u jeedinayaa dadkii la shaqeeyay oo dhan soo guddigii la shaqeeyay oo dhan oo runtii arrintan hirgeliyay inay suurtagal noqotana runtii hormuudka ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Zambia dhammaantooda oo runtii isku istaagay sidii safaaradooda u dhisan lahaayeen waxaa kaloo mahad laaran runtii naga mudan inaan siino Buildico Construction Company oo uu leeyahay qof Soomaali ah oo yiri runtii keliya anigu waxaan rabaa magaca inaan anigu safaaradda Soomaaliyeed dhisay inaan helo oo qiimo macquula oo aan runtii waxba inuusan masaalin aan dareemayo markii aan fiirino dadkii kale oo aan ayaguna aan tagno madiinay waxay ku dhisayaan noogu sameeyo uu yiri anigu runtii waxaaba sharaf weyn ii ah inaan safaaradda Soomaaliyeed kambaligeyga u dhiso Baxsan Ibraahim Cabdi Baxsan Biran laadiga hay'ad TV City magaalada Muqdisho aad baad u mahadsantahay Baxsan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal inta aynu soo gabagabeyn mar kale aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo raaga mahadsanid Umar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyay xildhibaanada golaha shacabka kalsoonisiinta iyo asixinta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xilka u magacaabay 17kii bishan madaxweynaha oo la wadaagay xildhibaanada golaha shacabka tilmaamaha uu ku soo xulay ra'iisul wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay inuu dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka shaqeysa xaqiijinta yididiilada ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay wafdigan ayaa ka mabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ku soo dhaweeyay
madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagreen iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadal kooban ka jeeday kulanka maanta golaha shacabka ay codka kalsoonida ku siiyeen ayaa marka hore u mahadceliyay madaxweyne Farmaajo oo 17kii bishan u magacaabay ra'iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in ilaa 8 qodob oo wax ka qaban doono maadaama xildhibaanada ay codka kalsoonida siiyeen Ilhan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Mareykanka aadna u dhaliishay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dacaadeysay Mr. Trump in dalkiisa uu maamulayo sidii cunug 8 jir ah. Waxa ay ka jawaabaysay hadalkii Mr. Trump oo xalay ka sheegay ololihiisa doorashada. Warkii caalamka ayaa intaas iga eg, dib aan idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka. Aad baad u mahadsantahay raage. Gudana waynagaynta saaxiibayaal barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya, anigoo Cumar ahay halkan idinkaga soo jeedinayay saaxiibkay daacad ayaa soo saaray Abuukar dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayay. Raage ayaa wararka caalamka inoo akhrinaya intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga. Isma dhaafno.